السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا الله الصوماليات مالك استوى الدنيا تعلق سكتشوك تان وحن إذين سوق الدنيا سلام آدي آدو قالئة وسلام تسلام قاة فيديو بان وحن أصوت دوبيا وأن أضطت رقلي ومد الصوماليات واللي باتدكو قارتي مقدشو ومانت مارك تبيركود بنانك دات سيني هاي وحن مانت مقدشك دعينا ووح صوماليو لن مانت قصية وح قبيل ويالا ماهن وح عيد قوني ويالا ماهن وح قلاء قوني عن كبلي مقنين لن ماهن ومصيبو مصيبو حن وولي قيدي عليهد آن هوري ودعين waddii jireen qaraxyo dhibaatooyin waa dhici jireen laakiin inta maanta ka dhacday wali kamay dhicin Soomaali hadaan nahayna mid aan ka aamus lahayn ama aan ignore garayn lahayn ma ahan qof Soomaali ah oo damir Soomaalinimo ku jiro oo islaam ah oo wadani ah oo arinta maanta Muqdisho ka dhacday ka aamusan I don't think Soomaali inuu yahay I do not think Somali inuu yahay ila iyo maalintii qarax u dhacay ila iyo haddeer muqaalkaygu umba jooga Columbus Ohio laakiin aniga jinsiyadeeda iyo dareenkayga iyo ruuxdayda waxay jirtay xamar iyo soobe meesha qarax ka dhacay iskooyski dadka badnaa iskooyskan kasoo adeegtay hadda yaanta dhawayd markaan soo noqday oo intaan ogaayay dadka joogeen waxa ka dhacay xamar waxa soo abaabulay Ilaahay barab subhanahu wa ta'ala garanahay laakiin gacanta Soomaaliya way ka baxsan tahay wixii awl wax sameyn jireena ma ahan wax maanta waxa nala beegsaday waana wax ama ummad ama dad aan rabin Soomaaliya horumarkeeda wanaageeda israaceeda waa dad ogaaday Soomaaliya qabiil inay meel iska dhigeen Soomaaliyana inay tashato oo meel iska soo bixiso go'aan ku gaartay dad arkay oo raba hoobka ummada Soomaaliyeed iyo aragtida ummada Soomaaliyeed iyo waxqabadka ummada Soomaaliyeed inayna israacin waxna aynan qabsan meelna aynan isku raacin weeye adiyad baan ugu xumahay boqolkiiba boqol with all my heart waa la ooynaya qoladii ooyda waa la ooynaya inta laga dhintay tacsibaan u diraya waxaanan ku boorinaya ummada Soomaaliyeed meel kasto joogan meel hoo u baahan baa la yiri hoo meel u baahan hadal wax kama taro qof kasta oo Soomaali ah oo video iska soo duubo aan ku dareemo inuu wadan yahay kalmad aan ka maqlin horeyna ayna u dhihin baan jecelahay inaan dhaho maanta oo ah number 1 meel hoo u baahan hadal waxba kama taro Columbus Ohio chuuga boqolkiiba 70 waa Soomaali inaan isqaban qaabino inaan isqorno inaan isqorsheyno in aan ummada dhiban ee maanta beerkoodi dhulka yaalo ee maanta ka soo qaadbaado maanta suuqa adeeg u soo doontay markaad suuqa adeeg u soo doonatay adoo waxba aadan ogeyn qofka kula dagaalhayadan aan ogeyn bomba kula qaraxday waxa ku dilay qof baa taqaana marka taqaano kula dagaalamay ala dagaalanta oo aad iska celisaa laakiin qof aadan aqoonin iska ma celin kartid waxaan ambaareynaya boqolkiiba boqol waxaan ambaareynaya dadka qabyaalada ka shaqeynaya wali dadka Soomaali inay israacdo dadka cadawgeena arkila dadka aad qaadashayaasha dadka raba xumaanta Soomaali inay wali ku dhex jirto dadka aan arkayn beerkeena daadsan dadka aan arkayn 300 oo qof oo dhaawac ah oo awl badhibanayd oo intaas oo sano dagaalku soo jirtay dadka aan arkayn maanta meedka noo yaala dadka wali qabyaalada nagu dhex wada dadka wali wax qalloocinaya dadka sidaan arkay u hadlaya waa ka xumaha aad baan ugu xumaha boqolkiiba boqol waxaana fideogan u soo duubaya inaan ka xumahay inaan la habeen ka seexan
qarax xamar ka dhacay one night inaan ka seexan habeen walba 8 saac inaan ku gaarahay meel walba wax lagu qor meel walba wax laga aqriyo ayaan u soo duubaya waxaan ka codsanay reer Columbus Ohio hadda madax leedihiin iyo dad majal leedihiinba ummadda Soomaaliya maanta xamar ku gadoontay inaan wax u qabanno meel ha u baahan hadal waxba kama taro no waxaan u mahad celinayaa oo boqolkiiba boqol aan u mahad celinayaa madaxweyne otagaan oo dhaawaceedna maanta daldalaya wixii wax ku ah maantaad ogaanaysaa qofka cadowgaaga ah maantaad ogaanaysaa qofka wax garab ku siinaya maantaad ogaanaysaa qofka kugu faraxsan maantaad ogaanaysaa Soomaaliya qofka kugu faraxsan maanta ayaad ogaanaysaa waxaan qof kasta Soomaali ka codsanayaa meel kasta aan ku badanahay meel kasta aan joogno $10 ba Allah ka dhige inaan santuuq furanno hadaan qurbo joogna inaan santuuq furanno inaan dadkeena dhaawaca aruursanno inaanan tan maanta u istaagin tan maanta inaanan u fariisano horey uga socono tan horey maanta inaan uga socono way dhacday oo way dhacday oo way dhici doontaa laakiin inaanan tan u fariisan ee ay cashar noo noqoto cashar tan inay noo noqoto waliba reer Muqdisho cashar inay idiin noqoto baan idinka codsanaya inaad qabyaaladda joojisaan inaad alla ka cabsi la'aanta joojisaan inaad isreereebka joojisaan inaad blame gareynta joojisaan inaad ku focus garaysaan waxa maanta hortiina yaalla oo ah caloosha banaanka taal oo yada maanta asayid u saaran tahay inaad dhiggina shubtaan inaad xooggiina bixisaan inaad maalkiina bixisaan baan idinka codsanayaa maanta maanta yaa Soomaali ay taaganta yaa ree hebel ma taagna yaa ree hebel waa kasoo gudubne noo waa kasoo gudubne mana rabna inaan ku noqono we don't want it inaan ku noqono taas ilaahay baa naga soo bixiyay ilaahu gadaal ha noo celin hadday wax tarayso 27 sano yaa ree hebel ah yaa ree hebel halallaa yaa ree hebel halallaa ciribtiru maxaa nooga soo baxay qof walba isweydii maxaa qabiilkaaga soo baxay oon xumaan ahayn oon gadaal u socod ahayn oo dadkeena inay badaha ku daataan aan ahayn waxaan idinka codsanayaa reer Maraykanow reer Yurubow reer Kanadow in alle inta qurba joogta ahow waxaan idinka codsanayaa maanta gacanta sareysa baa maaragta wax qaban karta dowladdu waa dowlad urdan ah waxba ma qaban karto inaan is abaabulno in aan santuuq iyo furanno inaan dadkeena dhaawaca ah iyo dadkii dhintay weeba dhinteen Allah yarxama raaximin wixii dhintay way dhinteen laakiin midaan idinku baraarujinaya waxay tahay intaan is abaabulno meel kastoon joogno santuuqyo hal ah inta furanno inaan dadka gacan inaan siino taasaan idinka codsanayaa waxaan cambaaraynayaa qof kasta oo Facebook la soo fariista qabyaalad iyo qof inuu blame gareeyo haddaad moodani tahay haddaad Soomaali tahay haddii dermiir kugu jiro haddaad Soomaalinimo ay kaa muuqato aad sheeganayso oo xanuun uu yahay wax ku soo geliya Facebook uu yahay maantayto action baa loo baahan yahay action aan samayno isqaban qaabino anugu hadda Columbus Ohio aan jooga reer Columbus Ohio waxaan ka codsanayaa inaan isqaban qaabino inaan isqaban qaabino oo wixii aan qaban karna aan qabanno inaan isqaban qaabino wixii aan qaban karna aan qabanno oo dadka hiil iyo hoo iyo inaan la ooynin aan maaragtay aan la garab istaagno taas ayaan ka codsanayaa waxaan cambaaraynayaa dowlad kasta oon walaal ka dhiganayni oo maantana garab istaaga weyday oo nagu faraxsan oo naga daawanaysa kuraasta dheerdheer baan cambaaraynayaa waxaan kaloo u mahadcelinayaa in allaale intii Soomaaliya maanta garab istaagtay ama cod ku garab istaagtay ama calaf ku garab istaagtay ayaan maaragtay baan u mahadcelinayaa ilaahay rabbi subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inta dhimatay jannatul firdaws alaala inuu geeyay aamiin dahay walaalayaalo jannatul firdaws alaala inuu ilaahay geeyay inta dhimatay wallaahi oo billaahi oo talaahi intuu qaraxas dhacay inaanan one night si fiican u seexan qof allaale qofkan la hadlana murug baan kala kulmay including my own sister muqdisho soomaali oo dhan baa joogta cid gooni ah ha u saarin nina dhib ka dhacay Soomaali oo dhan buu ku dhacay waa magaalo madaxdii meesha dhib ku ka dhacay magaalo madaxdii Soomaaliyeed waayo qof kastoo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay wuxuu xaq ku ah inuu baroor diiq diro
inuu muujiyo Soomaalinimo inuu heel iyo ho iyo xoog bal garab istaago ummada maanta dhif ku gaartay hal qof kaliya in meel la soo istaago ma ahan ummada wax gaareen waa almost 400 500 adiga 300 waaba ka badnay 400 waa dhaawac dhaawac fudud iyo dhaawac ma aragtay adag baa isugu jira waxna la gudboon Soomaali hadaan nahay waxna la gudboon maanta waxna la gudboon wixii dhacay in aan sidaan ugu hortagi lahayn aan ma aragtay aan isku kaashano eray baa jira muhiim ah oo aan Mareykan intaan joogay ka dhaxlay ummada Mareykanku waxay isku baraarujiyaan markaad wax aragto if you see something say something wax la dhaho if you see something say something haddaad wax aragto wax dheh oo ah qofkii wax arkow wax sheeg reer Muqdisho la hadlaya markaad wax aragto ha aamusid adinka waddanka iska leh waddankiina adinka iska leh waddankiina adinka iska leh adinkuna amaankiisu gacantiisu gacantiina ku jirtaa waxa adinku qaban weydaan dawladdu ma qaban karto saqiir iyo kabiir waxaad u istaagtaan if you see something say something markaad wax qaldan wax sameeyana haya aragto balaay wax maleega haya markaad aragto wax dheh anigu soo waxaan aaminsanahay shakhsiyan waxaan aaminsanahay intaas Soomaali dhibaato waa ka dhacaysay oo qarax waa ka dhacay qaraxaan dhacay mid la mid ah ma jiro inayna Soomaali shaqul kulahayn gacan aan la aqoonin oo shisheeye oo cadow ah oo Soomaaliya wanaageeda aan ka soo horjeedin ba ka dambeysay waxa intaan arkay la eeg oo nugleerka camal ah oo meeshaas ka dhacay waxa ka dambeeyay ma ahan Soomaali ma ahan cidda loo tiirinayo waa cid ku tala gashay Soomaaliya in ay maaragta aysan waxba ka harin ciribtir inay Soomaaliya noqoto mana noqonaysa insha Allah Soomaaliya waa dad islaam ma noqonayso arintaano cashar bay u noqonaysaa kii u dambeeyay buuna noqon doonaa Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala hadduu idmo waxaan maaragta kusoo gabagabeynaya meel hoo u baahan hadal waxba kama taro aan isqaban qaabino santuuqya hala furo dad muhiim ah culummada weliba culummada ayaan aad iyo aad uga codsanayaa inay arintaa wax ka qabtaan culummada jooga meel walba jooga maantaytaan idiin baahannahay wax badan baan culummo idin garab istaagno maantaytaan idiin baahannahay adinkaan idin aamini karnaa adinka alla ka cabsi idinku dambeeya waxaan idinka codsanayna santuuqya inaad noo furtaan qof walba wuxuu leeyahay inaan wax bixiyaan raba laakiin xaggee wax ku bixiya inaan wax siiyaan raba laakiin xaggee wax ku siiya qofkaan la hadlaba wuxuu ileeyaa inaan wax bixiyaan rabaaye xaggee wax ku bixiya waxa waxaas noo keenayaan waxay tahay aruursanaan la'aan iyo maaragtay maaragtay hoggaamiye la'aan haddaan qurbaha joogna xataa hoggaamiye ma haysan qof hoggaamiye ah oo markii dhibka noocaan oo kala dhaco dhaho walaalyaalo halkaas oo dadka dhibanaan aan hubno inay wixii gaarayaan baan wax dhiganay aan wax halkaa dhigno wax dhahay ma haysan soo maahan marka Ilaahay Rabbi subxaanahu wa ta'ala waxaan ka baryayaa dadka qurunka iyo qabyaalada la fadhiya Facebook Ilaahay inuu naga qabto kuwa wanaagsan oo midnimada raba oo si wanaagsan oo Soomaalinimo inay wax u wada qabsadaan raba oo dhibka iyo rafaadka iyo dhaawaca iyo dhiigga maanta Muqdisho yaalla ka xanuunsana Ilaahay far inuu ka dhigo mid inuu ka dhigo qalbiyadoodana Ilaahay Rabbi subxaanahu wa ta'ala inuu mideeyaan Ilaahay ka baryaya waxaan kusoo gabagabeyn qodobka ugu dambeeya uu yahay dadka kaliyan ku kalsoonaan karno culimada Alloy waa adinka ama Mareykan jooga ama Yurub jooga ama Soomaaliya jooga aawa shiikh baaruud maantaan u baahannahay inuu maantana kaalmeeyo oo santuuqa uu noo furo iyo inta kaloo culimada ah oo aan ku kalsoonaan karno oo aan isku abaabuli karno oo aan dadkaas maanta wax ku tari karno baan ka codsanayaa qof kastoo dhegaysanaya waxaan ka codsanayaa fiidiyowgayga inuu share gareeyo gabar walboy gabdhaha aad iyo aad maaragtay u wanaagsan inta hadda shala hadlaysay ilaa ay daradan dhegaysanayaan gabdhaha ugu fikrad fiicna nimanka qaarkood hadalkooda qurun baa kasoo urayay ilaahay idin hanuuniyo ilaahay rabbi subxaana wa tacaala haydin hadeeyo xumaha ilaahay rabbi subxaana wa tacaala haydin ka saaro qabyaaladda halkaasna dhigtay ilaahay rabbi subxaana wa tacaala haydin ka saaro qolada dhahaysa reer hebel baa dhintay waxba aniga igama gelin ilaahay rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryay qurun baa ku jiro kansar baa ku jira ilaahay rabbi subxaana wa tacaala inuu ka bixiyo insha allahu tacaala wax allaale wixii information oo ku saabsan inaan isqabanqaabino baan aruurinaynaa qof kasta oo inuu arintaas u gacan qaado ama u qalab qaado raba ama halkan anigu aan joogo ha joogo ama meel kale ha joogana aan far noqono far aan noqono dadkeenna aan ku caawino far aan noqono insha allahu tacaala santuuqaasna aan furanno dadkeennana aan wax u qabanno xumahana aan iska reebno
waxaan ka codsanayaa ma aragtay qof kasta oo ma aragtay dawladda member ka ahna arinta baaritaan in lagu sameeyo arshabaab ba sameeyay bas inaan looga harine in arintaas ma aragtay la baaro qolada ay qusaysana qolada ay qusaysana farta in laga saaro oo ma aragtay aanan ma aragtay dhiga Soomaaliyeed awl buu daadan jiray wuu daadan jiray inaan looga tagin baan ka codsanayaa in la baaro qoladii ka dambeysana miiska la soo saaro wax alaala wixii la sameyn karo iyo dawladdi naga caawin karta DNA in la qaado oo tabsi la qaado hal la raadiyo waxa oo tabsi la dhaha wax lagu raadiyo hal la raadiyo insha Allah ta'ala wax walbana way fududaanayaan ilaahay rabb subhanahu wa ta'ala waxaan ka baryayaa inuu namideeyo qalbigeena ilaahay rabb subhanahu wa ta'ala inuu mideeyo qalbubeena ilaahay rabb subhanahu wa ta'ala inuu isku keeno walaalahay oo meel kasta oo joogtaan een qodobkayga ugu dambeeya wuxuu yahay waxaan u baahanahay wax qabad ayaan u baahanahay waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u tacsiyeenaya dadka waxyeelada iyo dhibaatoodu ay ku soo gaartay Muqdisho ilaahay rabb subhanahu wa ta'ala samir iyo iimaan haydin ka siiyo hooyada maanta ninkeedii ku dhintay ilaahay rabb subhanahu wa ta'ala ma aragtay ha u kaalmeeyo ninka maanta xaaskiisa ku dhimatay ilaahay rabb subhanahu wa ta'ala waxba iga soo dhexgalay raalli ahaada intaasan ma aragtay uga baxaya ilaahay rabb subhanahu wa ta'ala aamiin aad iyo aad baan u mahadsantihiin ilaahay rabbi subxaana wa tacaala ha na quweeyo ilaahay rabbi subxaana wa tacaala ha naga dhex bixiyo cudurka qabyaaladda ahu nalagu beeray oo qof allaal qofkii raba inuu soomaali wax u qabtaba lala hor istaagayo dhahayo waa reer hebel xumaantana maaragtay qof walba uu maaragtay la hor istaagayo ilaahay taasaan ka baryayaa kalmaddeenna u dambaysa ilaahay rabbi subxaana wa tacaala laa ilaaha ila allah muxamed rasuulullah ka dhigo jannatul firdaws alacalaana ilaahay rabbi subxaana wa tacaala ha nagu kulmiyo intaas ayaan walaalayaala uga baxayaa waana mahadsantihiin waxaana idinka codsanaya inaad sheer garaysaan waxaana idinka codsanaya qof kasta oo information ku saabsan qabanqaabinaya inuu maaragtay rabo in dadkaas wax loo qabto santuuqyana la furo inaan maaragtay isla socodsiino aad iyo aad baad u mahadsantihiin ilaahay rabbi subxaana wa tacaala jannatul firdaws alacalaa ha nagu kulmiyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh